madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro dalkaasi Djibouti si uu kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD kaas oo looga hadli doono dacwadda Soomaaliya ka gudbisay waddankaasi Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta Jimcaha in socdaal uu kaga ambabaxo dalka kuna gaaro dalkaasi Djibouti xilli xaalado siyaasadeed oo aad u cakiran ay ka jiraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa Djibouti kaga qayb geli doona jir madaxeedka urur goboleedka IGAD kaasoo looga hadli doona xaaladda gobolka Tigreega ee dalkaasi Ethiopia oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Abiy Ahmed taabacsan dagaalkaas oo ay ciidamada TPLF lagala wareegay. Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtakada Soomaaliya ama dacwadda Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ay ku eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday ahaa in xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jirteen. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Suudaan Cabdallaah Xamdu ayaa axaddii booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa wuxuuna sheegay in asaga iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay isku raaceen shir degdeg ah in la qabto loogana hadlo arrinta Tigreega. Sidoo kale waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya sanad 13-kii bishan sheegay in ay gudbiyeen ashtaka karna Ethiopia wa ashtaka karna waddankaasi Kenya loona gudbiyo urur goboleedka IGAD kaas oo laga jawaabayo dhanbaalka kadanka Kenya ee dowladda Soomaaliya u gudbisay Cabdallaah Xamdu oo ah madaxa shir gudoomiyaha ama qabanqaab oo madaxa shir gudoomiyaha ee IGAD. Shirkan oo 20ka December ka furmi doona dalkaasi Djibouti bari oo Sabti ah. Safarka madaxweyne Farmaajo oo ku tagayo ayaa imaanaya xilli xaalado siyaasadeed oo gaar ah ay ka taaganta magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dawladdu shalay ay hareereeyeen xaafado ka mid ah xaafadaha ay degeen musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale ciidamada amaanka dawladda ayaa xalay joojiyay xaflad lagu taageerayay Musharraf Musaf Dhuxlow oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan qabashada xilka. Dawladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid go'aansatay caburinta iyo cadaadiska ay ku hayso musharaxiinta, waxaana laga digayaa siyaasinta qaarkood in taasi ay ka dhalan karto qalqal siyaasadeed ama mid amni, sida uu horey ugu digay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdu hogaaminayana waxay ku wajahayeen deegaano ka mid ah gobolkaasi Mudug xilli ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoorna xalay kulamo wada tashi ah magaalada Cadaado ay kula qaateen waxgaradka halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Jalal Cabdi ayaa eegaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug isagoo halkaasi bulshada ka xog wareysan doona dhibaatooyin kala duwan ee ay wajahayaan. Magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa gaaray wafdi hor u dhaca u ah ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka mid yihiin xubnaha ka mid ah guluhiisa wasiirada iyo sidoo kale wasiirada Galmudug, iyadoo ay ku wehli doonaan wafdigaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in wafdiga ra'iisul wasaaraha halkaas ay tegi doonaan islamarkaana looga baahan yahay maamulka degmada iyo bulshada inay soo dhaweeyaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in wafdiga ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha ka tirsan beesha caalamka ay ka qayb geli doonaan munaasabad lagu caleemasaarayo maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sii mari doona deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Mudug isagoo markii uu ka ambabaxo magaalada Cadaado maanta, isagoo bulshada halkaasi ku nool ka xog wareysan doona xaaladahooda. Dhanka kalena ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ay weliyaan madaxda maamulka Galmudug ayaa xalay kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo tabasho ka qaba madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Ra'iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kaga mahadceliyey nabadeynta iyo isku tashiga ay ka wadaan deegaanada ay degan yihiin oo magaalada Cadaado ay ka mid tahay. Waxa uu ku booriyay odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamul goboleedka Galmudug inay wada shaqeeyaan isla markaana ay xaliyaan kuna dadaalaan dadaalada lagu xalinayo tabashooyinka xurgufta ka jirta deegaanada qaar oo ay ka mid yihiin dagaal beeleedyada ku soo laalaabtay gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sheegay si loo xaqiijiyo maamul horumarsan nabdoon oo ka tarjumaya Galmudug mideysan in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Waxa uu baaqay odayaasha dhaqanka sidoo kale inay la shaqeeyaan lamaha amaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha
ay ka mid yihiin wasaaradaha galmudug si loo xoojiyo maamulka degmada Cadaado in ay hesho adeegyada ay u baahan yihiin. Cilibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo laga yeeli doonin caburinta iyo handidaada ku haya xubnaha musharaxiinta isaga la tartamaya. Xilli uu hadal u ka jeedinaya Cabdiraxmaan Odowa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay sugayaan 8 February wixii ka dambeeya, uu sheegay in madaxweynaha aan laga aqbali doonin tallaabooyinka hadda uu qaadayo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax walba oo dembi ah oo dhacasa ceedeeda hadda uu qaadanayo madaxweynaha. Mid marka iyo idinlahaani walaahi farmaajo waa la doortay oo dictator ma noqon karo wax la yiraahdo idinlahaani. Jacaylka farmaajo aan ka soo arkay 4 sano la soo dhaafay markii laga bilaabo dhiibista qalbi dhagax 17 December wixii laga sameeyey Gado iyo Jubaland oo ilaa in ciidamo amxaaraha kumaandoos uu soo kiriisto madaxweynuhu isku dayay wixii bay dhaba ka dhacay oo ogeydeen dadka lagu xasuuqay Abu Mansuur in loo soo afduubay wixii dhuusa mareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto aniga aan goobjoog ka ahay hadda waxa jeneraal xuuddiyo lagu sameynaya beledweyne hadda ka socda saaki sidii nalku sameeyey oo qof soo adeegatay qof soo baxday midna aan la arag wax kale daliil uma aha damaca iyo daciifnimada madaxweynaha daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay waa fahansannahay qof yeelayna ma jirto. Dadku waa sabrayaan sidii ninkii dhalinyarada ugu horreeyay uu sheegay 8 February la isla sugayaa hadii la yiraahdo. Wixii 8 February ka dambeeya sharciga loo siman yahay askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadeynaya guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amartay, hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo, waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhageysto mas-uuliyaddeeda qayb uu ku leeyahay. Askarti dadkan wax ka laysaa kamida midi shalay dadka mudaaraada leelaysaa kamida qofki qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay meeshaan boorsi uu ku yimid qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigu. Haddii lagu mudaharaada ay shalow mudaharaadi jiray maantana waa lagu mudaharaada. Adiga maaha aniga dadka u dilaya, hadduu asagu dad dilanaya asagu ha yimaado, jidcadaa ha yimaado. Kuwa qaar waxay leeyihiin dadkii mudaharaad kaan waday ma soo baxayaan, askartan Maxamed Cabdullah Farmaajo soo diray asagu maa soo baxay. Qof soo bixi lama arko, isaguna soo bixi maayo. Dadkii kale oo kuwan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullah Farmaajo dadka inuu salaynin shalay waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu eerboorkan ka soo degayay, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhaweeya anaa madax ka. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhaweyn karay, qof xaflad degan karta lama arko, waa caburnay, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado 53 maalmood u dhiman, 53 maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhameeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabaado meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyey. Sida uu sheegay ninkii dhalinyarada ah gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4 sano waa loo haystaa. Cabdiraxmaan Odowa ayuu kaasi ahaa oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Muusef Dhuxule waxa uu sheegay in waddankan aan lagu aamini karin madaxweyne farmaajo taliisa hay-adda nabadsugidda. Wuxuuna hadalkan xalay uu sheegay kadib markii ciidamada ammaanku ay soo ristaag bareer ay ku sameeyeen xaflad uu doonayay in taageerayaashiisa ay ku qabtaan Muqdisho si ay ugu muujiyaan ololaha doorasho iyo weliba musharaxnimadiisa. Maxamed Bootan ayaa dhameystiraya. Xildhibaan Muusef Dhuxule oo ahna musharax madaxweyne oo warbaahinta la hadlayay waxa uu dhaliilay sida hab maamulkooda uu yahay madaxweyne farmaajo iyo taliyaha NISA Fadi Yasin oo uu ku sifeeyey inay ka tallaabeen xeerkii u yeelay dowladnimada, islamarkaana ay wadaan caburin, handadaad iyo inay mar habaabiyaan doorashada haddii aan wax laga qaban ama aan laga hortagin ay ku wadaan dowladnimada bohol aan dalka weligiisa ka soo kabsan. Dowladda cartaa la soo dhisay 2000 isbedelaha dhacaya dowladda bedelaysay
anigu waxaan ka mid ahay dadka oo 16 sano la soo dhaafay dowladaha ku soo jiray, 9 prime minister, 4 madaxweyne la soo shaqeeyay. Waxaa la soo rogay culture ama dhaqan cusub oo siyaasadeed, kaasoo ay soo rogeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarkaas dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha Niisa Fahad Yaasiin, kuwaasoo runtii go'aansaday inay sharciga dalka u degsan ku tuntaan, isugu daraan dadka qaar ay handadeen iyo qaar ay dhibaatooyin joogta ay ku wadaan. Waxaa cad inaysan ogoleen dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaa cad inaysan ogoleen lagu tartamo dalkan doorashadiisa, waxaa cad inay rabaan inay dalku heystaan si kalitirisnimo oo runtii aad iyo aad dalka dibudhac uu keeni karta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan waa lagu soo dhaweeyey, prime minister loo magacaabay, waa laga qaaday, waa loo banaanbaxay, doorasho galay, madaxweyne noqday, labadii madaxweyne horaa gacanta qabsatay, wixii ka dambeeyna waa loogaa qofuu xiro iyo qofuu eedeeyo, weliba iska daa isagoo madaxweyne dalka ka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu propaganda joogta iyo cay oo ku wado dadka murashaxiinta. Waxaa muuqata inay jirto qorshayaal dadka madaxda u tartamaya lagula dagaalamayo ama hala xiro ama barnaamijyada hala joojiyo, arrintaasoo runtii keeni karta dhibaato fara badan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan, waxaan u sheegaa inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihiisa nabadsuyada Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaanan runtii ugu baaqaa in dadka Soomaalida ay ka tashadaan, ay tala ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay annagii madaxda aheyd oo dadka dhan yaqaanay oo dalka soo shaqeeyayna oo siyaasadda uga horeynay oo dadkuna yaqaaneen ayaa meelan ka marnala oo nafteena maanta ay halis ku jirtaa, dadkina taageeraya iska dhaafa. Maxaad u malaynaya dadka shacabka Soomaalida oo fikradooda qaba? Waxaan ka baxsanahay mudaharaadihii Bariil soo dhaafay dhacayay, habkii loo dhaqmayeen dadka, qaaray rasaas ku fureen, qaaray handadeen, qaaray xireen iyo qaaray ganacsigooda xireen intaba. Taasna waxay muujinaysaa inay yihiin dad dictatora oo ka soo horjeeda dowladnimada dimuqraadiyada, dalkana god ku ridi doona. Aad iyo aad umahadsantii. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay Mustafa Dhuxulo kadib markii ciidamada booliska ay joojiyeen xalay xafad lagu taageerayay musharaxa oo taageerayaashiisa ay ku qaban lahayeen magaalada Muqdisho. Guddiga lagu murusan yahay doorashooyinkan ah waxa ay la kulmeen taliyaasha booliska ee maamul goboleedyada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee weli murankoodu taagan yahay ayaa kulan isbarasho ah la qaatay guddiga maamulaya doorashooyinka amniga ee dowlad goboleedyada ee taliyaasha booliska ee maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyadoo kulankan uu goobjoog ka ah taliyaha booliska. Taliyaasha ka socda dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho todobaadkan kaga qayb gelayay shir 3 maalin soconayay, kaas oo lagu gorfeynayay amniga xarumaha ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya. Taliyaasha ayaana loo soo idleeyay tababarka, kadibna waxay la kulmeen guddigan weli murankoodu taagan yahay ee qabanaya doorashada dalka. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa joojisay tartan kubadda cagta maanta oo Jimco ah ka furmilaa magaalada Hargeysa, kaasoo loo qaban lahaa gabdhaha magaaladaasi ku nool ee Hargeysa. Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhabaaqday ee maamulkaasi Somaliland ayaa hakisay tartan ciyaaraha kubadda cagta oo maanta lagu wadin magaalada Hargeysa loogu furo kooxaha gabdhaha ee gobolada Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha ayaana soo saartay amarka, waxayna sheegtay in hanaanka ciyaarahaasi lagu wado yahay mid heer marsan sharciyada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Agaasimaha ciyaaraha ee Soomaaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo la hadlay BBC da ayaa sharaxa dheeriya ka bixiyey sababaha ay u baajiyeen, isagoo sababta ugu weyse ku micnaya inay tahay anshax ahaan iyo mid heer marsan dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waana sababtaas ayuu yiri, sababtan u baajinay tartanka kubadda cagta ee gabdhaha lama hubo inay wax ka bedeli doonaan iyo in mar kale la ciyaari doono.